مهد فرح عبد الله دوميها ورور كسابو ورور دق دقاقا إلى لين تحقوق دا حيوان كدور جوكتا كود دقان سومالي لان أي وزارة ديگان كي سومالي لان كويدي إن أي وضو قرشو أي مالي نمدى برية دالكا كقدو فيني سو لبالي باحو كمي دا حيوان كدور جوكتا هي سومالي لان إن دانا يك شغي دور جوكتا سومالي لان يولي بدقا مدى كلا سومالي دا waxa weeye waraya subaxay sheegaya in laba libaax oo hargeysa lagu hayay la dhoofinayo oo maalinta barista dalka laga saarayo libaaxyadaas oo dad tuuga laga soo qaado lagu soo qabtay deegaanka ee Wajale sida awgeed markaa runtu caynka tahay wasiirka deegaanka Soomaaliland iyo shaqaalahaadaba waxaan ugu baaqaynaa inay talaabo cad ka qaadaan dadka in awtal dariiqinta ee libaaxyadeena dhoofinaya iyo waliba cid kasta oo durjoogta dalka ka saaraysa waxa weeye hadii aad wax wacan loo qabtana waxa weeye waa lagu sheegayaa hadii aad wax xun qabtana waa lagu sheegayaa wasir waxaan doonaa dalkayna taariikh wanaagsan uga tagto waaye maanta qof daaba tahay oo waaye aragow aqoonyahana geesta kale mahad oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ku dhaliilay jabhada Colonel Caare iyo xukuumadda Soomaaliland oo colaadii ay muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhexmaraysay deegaanka ka tirsan gobolka Zanaag in colaadoodaasi ay sababtay in xayawaan badan oo ka tirsan duurjoogta Soomaaliland ay iskaga hayaamaan dalka weeye colaadda ciilafayn ka jirta waxa ku barakacay xayawaan tiro badan oo duurjooga oo badan in deerooyin gaar ahaan duurjoogti banaanada ku sugnayd sidoo kale deegaanka ceer gaabo waqooyiga ceer gaabo ee buuraleyda gaar ahaan deegaanka caar ku sugan yahay waxa ku barakacay shimbiro fara badan oo deegaanka ku sugnaa oo hubkii la isku ridayay ka qaxay xayawaankaasi waxay u qaxeen xagga in badda waxa weeye xagga baddana cidda naga xigta waa carab carabtana waynu naqaanay waa bilaan naxariis sida awgeed annaga arrimaha deegaanka ka taagan waxaan naga qusayay waxa weeye durjoogta waxa weeye marka caynka tahay madaxweynaha Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa oo aan leeyahay madaxweyne in xaalad nabadgelyo ku soo dambaal culadaha deegaanka ka jira haddii kale waxa weeye xayawaanka durjoogta iyo dadkuba way qaxayaan Cabdijabaar Maxamed Xuseen wararka telefishanka Aerial magaalada Burco adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawisid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida